السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دتك نقيمة بدن أي سجرة هبلي ويلل دتك أوسامين تبدن لليردة الصومالية بعد براه بولشدة وسلامي يا دتقيمة بدن يا هل كم فديا وحني دكوا سلامي سلامتي سلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وكفر حسنا إن كم النقض وجيد قيمة بدن حفلتي ومكوينيت وأن عاوة كغيب قليو أنا كميدة بهذا ورياشة أو أي جوغان صاحبك لدوان وعن جعلان لها قرب كيغين يسو استاكتو قبر كميدة ددك أنا وجع على هاي وذا شقينو وذا شاكينو وذا كفتنو فاضم عبد القادر حسن لكن يدكو عتقانين فاضم مويلو هدي كفتمو هل إليك أيا كدعا ملينا عاوة سنكا أو حرن فاويل ما عليش إن أنت سواك كفتن een marba wax in ilaahay hay warkeedu kuma badin doono hadaa qurux raadinaysaa hadaa arfi jamaalkaaga uu noqon laa mid qurux badan aw waxa la dafuraya manal qurux cosmetics ki makadi iska ilo lugta daawo nooc ka marta kala color aad noqota la yiraada waa tii kala nooc ahayd aw waa laga gudbay waxyaabo organic ah jacleysan doonto qalbiga qofka kugu hayana kugu soo dhaweynaya marhabeen ayaad ka heli doontaan dhammaan manal qurux cosmetic oo aan leeyahay anigu waxaan ka mid noqon doonaa macaamiisha ugu horeysa adduunka caraf ayaan u jeclahay dhaldhalaal laakiin ma jecle dhalaalka daawada iyo kiimikada lagu xardhee laakiin organigu waa waxa ugu qiimo badan aad baad u mahadsantihiin waxaan ku soo gabagabeynayaa markii la yiraahdo qurux hablaha waa loo tartamaa midibna waa loo raacayay dhaldhalaalka iyo suuradda wacana hore fanaan wuxuu yiri qurux badan idaaye qaya weyn idaaye qalbiguna ku jecela qowlka waa dahab alla qursan karine alla qaalisan idaa ka durtay hablaho idin laabtayda kugu qoray ila qaymsan nolosho halkaa markay marayso dee gabar carfoon oo dhaldhalaalka iyo heybada haaneedka ugu dheer yahay ayaa tixda loo tiriya marka soo dhawaada manaal qurux cosmetics warkayaan idinku badin ustaad xasan socdaal walaashay ayaan cabdulla guure ustaad buraan guure intaba waan u mahadcelinayaa soo dhawaada hal is-carfiyo hal is-qurxiyo hal is-dhaldhalaaliyo habeen iyo maalin alfanaan socdaal yare fanaanka qalbiga ka ilmeeya ka ooya aadankuu salaamayaa mar dhow sheekhuu noqday siyaasi siidow aad baa u mahadsantaha magaaladan waa kuu baahan tahay waddankan aad aa u mahadsantihi soo dhawaada